waa qaar ka mid ah caruurta agoonta booliska dalka ee xarunta agoomaha booliska ee Muqdisho oo soo bandhigaya qayb ka mid ah ciyaaraha dhaqanka oo halkan lagu baro. Boqol iyo toban ka mid ah caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed ayaa halkan lagu baraa qaybaha kala duwan ee waxbarashada aasaasiga ah. Waa mahadsantihiin Soomaalida markii la inloo meel waxyar iftiin laga tuso ee mid kale raadsataa. Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoomaha ee booliska Soomaaliyeed Cali Xirsi Barre ayaa sheegaya in qaybaha xarunta ay tahay goobo lagu baro caruurtan xirfadaha gacanta. Maxaa sameytaa oo heli kartaan meel wax ku baran inaan dhisano, meel dadku in lagu sii ballaariyo farsamo ayaan wadnaa. Hadda meel sariiro lagu sameeyo, ewel meel bulketi lagu sameeya noo samaysneed, meel rooti lagu sameeya noo samaysneed. Haddana waxaan rabnaa meel sariira lagu sameeyo, birta lagu alxamo, meel korontada laga barto, waxaas wixii anfacaya cunno keliya uma taagno. Inkastoo caruurta agoomaha booliska Soomaaliyeed ay halkan ka helaan waxbarasho, cunno, barbaarin, haddana waxaa muuqanaysa in weli aan la buuxin wixii ay mudnaayeen. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho.